wardeg deg ah taliyaha ciidamada xaqudirirkaah ee s c cabdimadoobe ayaa soo riday diyaaradaha nooca waxbasaas ah oo jabhadda snm ay gooja cadda ka soo kicisay kuwaas oo rabay in xarumaha ciidamada xaqudirirkaah ee s c iyo sidoo kaleeto tignikada iyo taangiyada ay wataan inay sawiraan ama ay markaasi diyaaraddu duubto dabeedna xogta ciidamada halkaasi ay kala socdaan balse waxaa xogta ogaaday ciidamada xaqudirirka ah ee s c uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo cabdimadoobe laba xabo oo diyaaradaha nuuca waxbasaasa ayaa jabhadda snam laga soo riday haddaba halkeebay ku dambeeyeen diyaaradahaasi qaabkaysa ugu suura gashay in ciidamada xaqu dirirka ah ee c c uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo cabdimadoobe ay diyaaradahaasi usoo ridaan warbixintan ayaad ku daawan doontaa daawadee marka horese waxaan kaa codsanayaa inaad youtubekan sabskriybe inoo saarto ha hilmaamin haddii gambaleelka uusa kuu furnayn furo oo sabskrybe inoo saar youtube-kan mar walba xogihii ugu dambeeyaye laascaanood ku saabsan ayaan kuugu soo gudbinaynaa janaal cabdimadoobe oo ah sargaal caanka ah gobolka sool gaar ahaan magaalada laasacaanood isla markaana hogaaminaya ciidamada xaqudirirkaah ee s c kuwa ka dagaalamaya dhinaca aaga gooja cadde islamarkaanaay ciidamada jabhadda esram aada uga oysiiyey isla markaana ay ka cabsadaan ayaa waxa uu markaasi soo riday ciidamadii uu markaasi isagu hogaaminayo laba diyaaradood oo ah nooca wax basaasaa oo markaasi kor aoy ka duuba ciidamada iyo sidoo kaleeto goobaha ciidamada fariisimaha markaasi ay ku leeyihiin ayay diyaaradahaasi basaasaan oo ay wax ka duubaan sawirana markaasi ay ka qaadaan waxaana markaasi diyaaladahaasi lahaa jabhadda snm oo fadhisinkoodu u yahay goojacde jabhada snm ayaa waxay maalmahan iyadu markaasi ay maleegeysay qorshayaal ka dhan ah sidii ay ula dagaalami lahayd ciidamada xaqu darirka ah ee sc c oo iyagu markaasi dagaala xoogan kula jira isla markaana sababay in jabhadda s nm ay goojacde soo dhaafi weyso diyaaradahan ayaa markaay ka soo duuleen godka gooja cdde oo jabhadda s n m ay fariisin u ah ayaa waxaay markii ay dul hahaabayeen fariisimaha dhinaca maraaga iyo sidoo kaleeto dhinaca galbeed iyo bariga magaalada laascaanood waxaa xogtooda helay isla markaana arkay ciidamo huwan ah oo uu hogaaminayo jenaraal cabdimadobe isla markiiba waa lasoo riday oo waxaa lagu riday xabadaha noocyadooda kala duwan madaafiicda iyo sidoo aeuwiaadheeriaagaaban akayaal iyo sidoo kaleetoabano ayaa lagu huieaekaas ay kusoo dhaceen diyaaradihii oo waa laqabtay waxaa markii diyaaradahaas si ay soo dhaceen oo gacanta ay kudigeen ciidamada xaqudirirka ee cc uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo cabdimadoobe laga soo bixiyey memoriyal ay markaasi ku sawiraenamiyarausarauuaenagiadaab a casriga ah ee yaalla jidaha hore ee dagaalka kuwaas oo la doonayay in markaasi lagu sifeeyo amaba markaasi laga xoreeyo gobolka sool jabhadda s nm taangiyada iyo sidoo kaleeto rasaasta ah iyo weliba hubka cusub ee ay diyaaraduhu sawireen waxa ay ka yimaadeen gobolka muduga bartamaha soomaaliya oo waa taangiyadi cumar maxamuud ee hiil harti oo magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool xalay habeenimadii saq dhexe soo galay cabdimadoobe ayaa markaasi waxauu heegangeliyey ciidamada xaqudirirka ee sc c si markaasi ay uga digtoonaadaan dhagarta iyo sidoo kaleeto weerar kasta oo ay damacsan yihiin ciidamada jabhadda snm oo iyagu haatan tabartooda ay sii leecayso jabhadda snm ayaa tabartooda sii leecaysa waxaana maalinba maalinta ka dambeyda ay wadaan qorshayaal dhagar ah oo ay ku doonayaan in hal mar uun weerar gaadma ay ku qaadaan ciidamada xaqudirirka ee c c balse ciidamada xaqudirirka ah ayaa ka digtoon arrintaasi oo saraakiil markaasi tababar caalamiya haysta oo uu kamid yahay jenaraal cabdimadoobe ayay haystaan oo hadyo gooraale godod waaweyniyo sidoo kaleeto howlgallo is-dabajoog ah ayay ka wadaan magaalada laasacaanood يحرمته قبل كسول